haddaba ambiyada iyo saalixiintu iyo dadka waa wanaagsani iyagoo acmaasha samaynaya ayay ka cabsi qabaan in la aqbali waayo. innaguna ama maba samayno ama inta yar aynu samayno garanti baynu moodaynaa inay tahay. waxoogaa markaad samayso war wallaahi anugu qof fiican baan oo dee shantaydana waan tukadaa intaana waan sameeyaa, marka waxaad soo haysataa garanti adugu ahlu jannaha xagga hore inaad kaga jirto, waxaagu inuu maqbuul yahay, inaan cidi waxba kugu soo celinayn. laakiin dadkii saalixiinta ahaa iyo ambiyadii ilaahay doortay dadka ka doortay iyagoo acmaasha samaynaya ayay ilaahay subxaanaه wa tacaala baryayeen. waayo qur-aanka qaar baa ilaahay wuxuu leeyahay qul anfiquu طawcan aw karhan lan yutaqabala minkum baa ilaahay yidhi, ama idinkoo طawcan oo ogol bixiya ama qasab ha laydinkaga qaado ilaahay marnaba idinka aqbali maayo. qaar baa ilaahay ku yidhi munaafiqiina cibaadaadka sadaqaadka iyo waxaan laydinka qaaday ama bixiseen marnaba cinda allahi maqbuulka ma aha. ilaahay wuxuu leeyahy wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu biاllahi wabirasuulih walaa ya'tuuna الصalaata ila wahum kusaala walaa yunfiquuna ila wahum kaarihuun. idan ilaahay makrigiisa afaaminuu makra allahi falaa ya'manuu makra allahi ila alqowmu اlkhaasiruun. nebiyullaahi ibraahim acmaashuu samaynayay wuxuu samaystay camal oo dhan, haddana wuxuu leeyahy waladii aطmacu an yakfira lii khati'atii, ilaaha hunguri uu igaga jiro inuu dembigayga dhaafo buu leeyahy. waxay dhahdaan aطamcu waa nooc min alrajaa ah, ilaaha aan hunguraynayo inuu dembigayga dhaafo maalinta qiyaame. ilaahay buu baryayaa isagoo isagu dadaaliyo tawxiidsanaya ayuu haddana ilaahay wuxuu ka baryayaa gaalnimada in alla ka fogeeyo. wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam, wajnubnii wabaniy, ilaahu aniga iyo intaan dhalayba naga foge inaanu sanam caabudna buu leeyahy. anna waa dadaalayaa ilaahu aanan shirki ku dhicin, ilaahay buu ka baryayaa subxaana wa tacaala. idan saalixiintu iyagoo habeenkii intay kacaan salaad tukanaya ayay haddana ilaahay waxay ka baryeen in cadaabka laga ilaaliyo. waaladiina yabiituuna lirabbihim sujada waqiyaama baa ilaahay yidhi, kuwa habeenkoodu u dumaya habeensanaya iyagoo sujuudsan iyo iyagoo taagan. habeen oo dhan waa taagan yihin, haddana sifadoodu waa maxay? waaladiina yaquuluuna rabbana اsrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana garaama, ilaahayow cadaabka jahannamo naga dheere bay leeyihin. garantii ma haystaan. ilaahay wuxuu leeyahy aman huwa qaanitun aanaaءa اleyli saajida waqaa'ima yaxdaru اlaakhira wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuun wاladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab baa ilaahay yidhi. aman huwa qaanitun aanaaءa alleyl, mid habeen oo dhan taagan isagoo sujuudsan oo aakhiro ka cabsanaya oo ilaahay naxariistiisa rajaynaya, kaa iyo miyay siman yihiin kaan sidaa yeelaynini baa ilaahay yidhi. halka kan waxaa la ysku xidhay inuu camalkiina la imanayo, waxa kaloo lagu daray haddana inuu cabsanayo wayaxdaru alaakhira. camal saalixuu la imanaya waa saajidan waqaa'ima, laakiin waxaa la raaciyey garantiigana ma haysto weli waa cabsanaya wayaxdaru alaakhira. qofka mu'minkaa markaa waxaa laga rabaa acmaasha saalixa markaynu samayno agteenna inaanay nala buuranin oo cujbi isla weyni ama iscajabin inaanay nagu dhicin, ee waxaynu camal samaynayno ilaahay haddii la horgeeyo inuu wax yar yahay inaan yuqiinsanno, in acmaasheennu ay nala yaraato. waayo qofka ilaahay dhab u garta weynidiisa iyo cadamadiisa, dhab u garta wuxuu nimco ku siiyey, waxaad og tahay mahadnaqeedu inaanu ahayn cibaadadaad samaysay. ilaahay caafimaad ku siiyey, indha ku siiyey, maqal, haddii lagu idhaahdo indhaha oo qura abaalkoodii baa lagaa doonayaa, waxaynu cibaado samaynoo dhammi ma goynayaan. walidaalik waxaynu dareemaynaa ilaahay nimcaduu ina siiyey, wain tacuduu nicmat allahi laa tuxsuuha. ilaahay wuxuu kuugu nimceeyey haddaad tiriso ma tirin kartid. haddii lagu yidhaahdo ka warran
hawadaad neefsanaysa iibso maalin kasta intii hawe aad neefsatay in laag ilaahay u mahad celi haddii lagu idhaahdo imse goor baad neefsatay ila melihid adigu hawada tane haddii hawada la controloo la yidhaaha qof waliba intuu cibaadaystaa unbuu nuugi karaa qof waliba intuu cibaadaysto ayuunbuu nuugi karaa haddii la yidhaahdo intaad xaq u yeelan lahayd baad u malaynaysa imise daasadood baad xaq u yeelan lahayd maalintii inaad nuugto cibaadadaadu goyn lahayd yani ilaahay wuxuu leeyahay waxaan nicmo idin siiyey ma tirin kartaan ma koobi kartaan maadaama ilaahay iyo weynidiisa iyo nicmooyinkiisa aanad koobi karin dhanka kalena dembigeennu aanu istaag lahayn saaka markaad soo toosto ilaa iyo gabalku intuu dhacayo waad hadlaysaa imisaa ajara baad u malaynaysaa imisaa si dembiyaad u malaynaysaa bal tiri waagu markuu bariyey baad hadal bilowday haddaanad adigu hadlayna mid hadlayaad dhegaysanaysaa ama waad dhegaysanaysaa ama waad hadlaysaa inta badan qofka bini aadamka markuu soo kaco ama adaa warrami ama mid warramayaad dhegaysan tv ha noqdo raadiyow ha noqdo qof kula fadhiya ha noqdo mid kaloo dhurmayaad dhegaysan ama adaa hadlaya haddaba waxaasoo hadala intee baad is leedahay waa buugga xasanaadka gashay intee baad sa is leedahay waa buugga sayi-aadka gelaysa idan haddaad xisaabtanto oo si dhaba aada isu xisaabiso waxa aad kuu soo baxaya waxoogaaga acmaasha aad samaysay inaanay u dhigmin wixii nimco lagu siiyey isla markaana inaanay maydhi karin wixii dembi aad gashay walidalik baa ilaahay nebi moxamed wuxuu ku leeyahay walaa tamnun ay laa tamnun lirabbika bicamalik ilaahay ha ugu gallad sheeganin waxoogaaga camalka aad samaysay laa tamnun bicamalika calaa rabbik tastakhiru weliba iyada uu kula badan yihi waxoogaaga camalka aad samaysay baa ilaahay nebi moxamed ku leeyahay ha moodin wax badan oo rabbiga agtiisa inaad wax badan geysatay ha u qaadanin oo innagana markaa waxaynu ku soo gebagabaynayaa leeyahay qofka ilaahay daacadiisu ay u caddaato garta cibaadada dhabta ee uu la yimi intay leegtay garta ilaahay iyo weynidiisa subxaanahu wa tacaala waxa uu waxoogaaga cibaadada uu sameeyo ku lamaaneeyaa istikfaar maalan salaadda markaynu tukanno asalaamu calaykum asalaamu calaykum nebigu markuu yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha ugu horreeya uu odhan jiray waxay ahayd 3 goor buu odhan jiray astaqfiru llah astaqfiru llah astaqfiru llah oo salaad baabuu ka baxee maxaa laga istikfaarsanayaa waxay culimmadu yidhaahdaan waa lilictidaar waa jabraani naqs bay yidhaahdaan waa waxa weeyaan ilaahayow intaasaan sameeyey adigase kuuma cuntanto maalan qof hadduu abaal weyn kugu leeyahay oo qof noloshaada abaal weyn ku leh uu maalin kuu yimaado meelaa iskaga soo horbaxdaan adna aanad haynin waxaad uga abaalguddo aanad haynin dabeetana aad waxoogaa beriisa intaad u samayso cunno siiso waxaa laga yaabaa intaad cunnada siiso inaad ugu darto hadal ah wax kuu cuntama maaha waayo waxaad ka cudur daaranaysaa ninkaasi wixii uu kuu sameeyo qofkaasi wax leeg inaanad adna ugu abaalgudin saa daraaddeed ayaa waxaad waxbixintaada ku ladhaysaa in lagaa aqbalo cudurdaar oo aad leedahay dee abaalkaad igu leeday iyo waxaad ii qabatay iyo waxaanan kuu sameeyey wax isu dhigma ma aha marka qofka waxaad rabtaa inaad weli dareensiiso inaad abaal u hayso waxoogaagan aad la timina inaanay ahayn wax u cuntamo wixii uu qofkani kuu qabtay waxaa la mida qofka muslimkii cibaadaadku sameeyo cibaadadii buu la imanayaa dabeetana istikfaar buu ka dabageynayo macnaheedu yahay ilaahayow intaasaan sameeyey in adiga kuu cuntantana maaha marka salaadda markaad tukato waxaa la yidhaha awal camal aad samayso waxaad odhanaysaa astaqfiru llah astaqfiru llah astaqfiru llah waxaa laynoo tilmaamay xajka markaynu gallo carafaad ka soo noqoteen uma afiiduu min xayثu afaada الnaas wاstaqfiru llah baa la yidhi meesha carafo qof maanta oo dhan taagnaayoo ilaahay baryayey
buqacdihii ugu fadliga badnaa buqacad ka mida taagan maalmihii ugu fadli badnaa maalin ka mida jooga maantoo dhan ilaahay baryayey ayaa ilaahay wuxuu yidhi markaa carafo ka soo dareertaan ilaahay xusa koow oo wastakfiru llah dembi dhaafna weydiista weli macnaheedu waxa weeyaan ilaahu ku barye oo intaan samayn karayay sameeyey ee iga aqbal wax adiga kuu cuntaba maahee idan macna alistikfaar waa jabraani naqas bay yidhahdaanbu markaa imanaya marna dunuub baad ka istikfaarsanaysaa marna camalka yare aad samaysay ayaad ku ladhaysaa in alla kaa aqbalo waad ka dabageynaysaa saa daraaddeed baa inta badan cibaadaadka waaweyn ee islaamiga ah oo dhan waxaa ka dambeeya waxyaabo istikfaar iyo la halmaala oo qofku uu rabo in rabbi kaga aqbalo cibaadada in ilaahay kaa aqbalay iyo inaan lagaa aqbalin waxay yidhahdaan waxyaabo lagu bushaaraystaa jiro oo aad ka dhadhansan kartid waxaa ka mida bay yidhaahdaan cibaadada haddaad midhaheedii aragto in shaa allah waa maqbuula haddaad midhaheeda weydana adduunka ku weydana baqaa jira aakhirana inaad waayi karto maalan salaadda ilaahay muxuu qur-aan ku tilmaamay ina الصalaaةa tanhaa can اlfaxshaaءi wاlmunkar socankaa ma aha salaadu fuxshiga iyo munkarkay reebtaa baa la yidhi haddaad is aragto adigoo salaaddiina tukanaya fuxshiya munkarna wadowna lagu taaglaaya maxaa soo baxaya dee salaaddaan salaaddii ahayn ilaa hadday tii la aqbalay tahay midhaha ka dhalan lahaaba wuxuu ahaan lahaa maxay tanhaa can اlfaxshaaءi wاlmunkar laakiin haddaad aragto markaad salaaddii tukatay adigoo qalbigaagu fiicnaaday oo xumihii ka sii fogaanaya in shaa allah waa calaamad ama waa rajo sheegaysa in cibaadadaadkaaga alla aqbalay haddii markaad salaadahaagii cibaadaysatay ay u muuqato inaad xumaha kalena ka sii fogaanayso waxay u muuqanaysaa inay tahay cibaadaadkaaga ina la aqbalay cibaado kasta qur-aanku waxbuu ka ratibay taskiyatu nafs ku saabsan in naftu tahirmayso in waxaas saa noqonaya in waxaas saa noqonaya macnaheedu waxa weeyaan maalan iimaanka kuwa dadka mu'minka dhabtaha qur-aanku ballamo badan buu qaaday in ilaahay u hiilinayo in loo gargaarayo inaan gaalka xoog badanayn ee caynkani dhacayso haddii gaalku kaa wada xoog bato maxaa soo baxaya iimaankeennu inaanu mustawihii loo baahnaa maxay weli gaadhin inuu nuqsaani ku jirtaa soo baxaysa idan cibaadaadka midhahay dhaliyeen waa la eegaa cibaadaadku inay xumaha kaa fogeeyeen waa la eegaa cibaadaadku inay cibaadaad kale kuu sii fudaydiyeen waa la eegaa sharku sharku sii fudaydiyaa balwaddu balwad kale kuu sii geysaa xumuhu xumo kale kuu sii geeyaa sidoo kale daacaduna waa la mid daacaduna daaco kale kuu sii geysaa oo haddii cibaadaadkaagu bato oo aad aragto adigoo sii ziyaadinaya macnaheedu waxa weeyaan waa cibaadadii in laga aqbalay bay u dhowday waa adigan xagga khayrka usii badanaya haddaad aragto adigoo xagga sharka usii badanayana shaki baa jira waxay u badan tahay inaanay cibaadadaada u muuqanin tuwa la aqbalayo ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy markaa faama man acطaa waاtaqaa wasadaqa biاlxusna fasanuyasiruhu lilyusra baa ilahay yidhi ninka bixiya ee alla ka cabsada ee wax bixiya ee sadaqa biاlxusna tawxiidka la yimaada ee waxaan u ballan qaadnay iyo wahdeeda rumeeya iimaan dhaba la yimaada fasanuyasiruhu lilyusra baa ilahay yidhi ta fudud baa loo fudaydiyaa cibaadaadku waa wax fudud ilaahay wuxuu leeyay waan usii fudaydin cagsigana maxaa la yidhi wamaa man bakil kii dhabcaala gacanadayga cibaadada ku dhabcaala waxbixinta ku dhabcaala khayrka ku dhabcaala yacni wanaagoo dhan bakhiil ku noqda amaa man bakil wa amaa man bakila waاstagnaa qofka gacanadaygu ku dhaco cibaadaadkiisa iyo waxbixintiisa iyo wixiisuba yaraadaan ee kaaftooma ilaahay isku dayaba inuu ka kaaftoomo oo wakadaba biاlxusna tii wanaagsanaydna beeniya fasanuyasiruhu lilcusra baa ilaahay yidhi kaana waxaa loo fudaydinayaa ta culus baa loo fudaydinayaa waddada naartaa loo fudaydinaya sharku shar buu sii dhiibayaa ilaa iyo meel xun ka tago
إلهي وحليه ويزيد الله الذين اهتدوا هدى كوا هنونة إلهي هنون بو كردينيا الاهتداء كوا الله يمادا ويزيد الله الذين اهتدوا هدى كوا هنونة هنون بانوسي كردينينا با إلهي إليه سبحانه وتعالى. إذن أيها الأحبة وحين لا نهي dadka saalixiinta ilaahay barku ka warramayo wuxuu inoo tilmaamaya kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun habeenkii in yar bay seexdaan baa la yidhi habeen oo dhan cibaaday u taagan yihin waagu markuu soo baryayana wakhti suxuurkana istikfaartay badiyaan baa la leeyahy wixii uu cibaado samaynaya istikfaar buu ka dabageynaya in ilaahay ka aqbalo inuu camalkiisii maqbuul noqdo istikfaara buu ka dabageynaya.